بربر ما تهدي دجاني ما لسكو شكتو بورميو بلوحاري بحاشي لب دجاني ما لسكو شكتو قضياشن إيه وحكرت كان وكل ورباهينات كوقبتي مجالة بربرة أيها هذا ما علو سوسوتي دي ما يركب مجالة بربرة عبد الشكور عدن يا شخصيات كلا تعصوا الشجان إنه هرتاجن يهي شركة جديد كاريان قضياشة أيها وحي جوب باقين حكومة السومالان إنه يصدق دجا وحقوق قبتان waxaan ka mid ahaa hadalladoodii waxaan ka hadlayaa arrinkan shirkadan riyaan ee lagu meereysanayo ee horgalkii weynaa ee inaan dhaga armo u soo dhigtay bashow shoo shan taasna beer kun buu soo hayaa maanta buu saacadey waxaan ku leeyahay dhaga armo habar yoolisna mas'uul kama tiid musaadana mas'uul kama tiid tani musaad abdullaah baa toobarbar degan anan in musaad abdullaah oo barbar degan baan nin waliba yemeeshiisu buu degan nin ka wakiil ka baa habar iyo isla wakiil kaba tiid oo shan sanaabood beer dhigaynaysa lahayd show badda ku dara wuxooda yar shirkadana anaga xaq anaga leh deegaan waan u nahay sharciina way leedahay sharciina way ku joogtay ma garas waana shirkad lagu wada ganacsanayo cisa muuse iyo saad abdullah iyo cid wali habar iyo soo dhimi ay ku jirtay ee wax qof quri leeyahay ma ahayn tarnaashka lagu wada cabayahay kuwana ay tidhowta u soo sameeyeen liisaka ee waxay ku jireen shirkaday ka mid ahaayeen afarta xaggan soo cararay soo yiriideen idinka yiriyo ka saaray oo liiska soo sabaysay adam jaxabinay imkana ana ka mudiiro baati shirkadii akram de markaa waxa noo cadaartay inuu adigu muxuu qodaysay de markaa dib malayn waliba calafkiisu qaaday anaguna ma ogolin shirkadayada haddii doonaysaa leedahay ku soo biiraa baadigii lahaayna ku soo biiraane adigu fooqaaga inta soo rarto fudheelkaaga fudheelkayga soo dulsaar ano khar chaaf fudula dakada ka saaro marka aad ugu meelaha ka soo wareeg ana labada bulisay taaso kale ka dhigantay ina laga carbo sheekada aad ku hadlaysa ina cid uu xoreey badda ku qura badda inta leedahay islaan iyo waxba looma geysan shirkadayna aflagaada badda ku qura buu marka tabay leedahay waxa ku leeyahay abdulshukuurow nin baa jiray boqor ahaa dib kala muulayna xoolaha dadka ayuu barida ka goosan jiray maalintii dambe ayay yidhaahdeen boqorka inaana barida nooda nin laga baqaabo habay dhaadeen loo badheedin nin baa la soo balabay markuu yidhi maxaad in ayuu yidhi boqoro baridii warintiina kale waxa taadan buu yidhi ku diidni markay oran waayeen buu yidhi boqoro baridii la gaar kugu daray kooran meel maanta lagu yahay kuwa imika hadlay ee halkan aad ka ururisay hadday taagan yihiin boqorko boqoro la gaar kugu darnay ma aha ka jooji dadka cadaal darada wax deegaannimo lagu helayo oo berbera ah oo ka sheekeynaysa waa daa lumiyay dhalinyartii berbera waa kuwaas oo way joogaan xuquuqii free soo lagu lahaayo meel walba lagu lahaa cid lumisa way dadka maadaa maanta deegaannimo cid ku riixi kara shirkada rayaan waxaan sheegaynaa leenahay berberi berberi ma aha meel dadka lagu kala qabyaaladeeyo berbera waa loo wada dhashay dadka reer deegaankii berbera waa hooyadii dalka waa xadaaradii dalka haddii berbera qabyaalad maamulkeedii iyo maayarkeedii ka bilaabo kow qabyaalad ku hadlo ummaddii ku kala soocayo shirkadihii waxa weeye ceeb tii ugu weyneed weeyaan waxaan soo jeedin waxaan kula talinaynaa maayarka inuu dadka oday u noqdo inuu magaalada ku soo celiyo berbera sideedii iyo nidaamkeedii shirkadan riyaal la yidhaahdaa waxay diyaar u tahay sharciyadii wasaaradda iyo kii deegaanka labadiiba wada haysta waxaa lagu maqaalaa oo arrinkeeda ku haynaa in saddex jeer maayarka ay ka wada fadhiisteen odayaal xagga shirkadda ka socda iyo mas-uuliyiinta shirkadda iyo maayarka maayarku markii ugu dambeysay wuxuu yidhi basaska dekedda ku gura annagu meel uma haynee deegaanna maaha deegaannimadaba ka bilaabi maysa shirkadda riyaal la yidhaahe deegaan mas-uul kasto ciise muusaa ba isaga lumiyey halkanna muuse biixii calaanta ku dhacaysa ee gobollada iyo degmooyinka meelba kaga dhacaysa waxa weeye qunsuliyadda gaarkaa uu xidhay maayarada wuxuu ka dhigay dukaamo la leeyahay kawnsalkii kale la soo baxay awood kuma leh lalama xisaabtoo maayarada kii gabiilay baan ogeeyay sideed maayad waxa la xidhxidhibaan markii lasoo hadal qaaday layidhi kala fadhiga hala qabto markaa waa dukaamo uu sameeyey muuse biixiye doorashooyinkaynu qabanaa anigu waxaan leeyahay dadweynaha somaliland waa qasaare waxaan laalay waxay ku fadhiyeen ma jirtoo maaysiir maayarna magacaabaa dhaama halkan waxaan ka hadlaynaa shirkadan riyaan ilaahay baan ku dhaartay habeenkii xal ahaa inaana ka sixan gobolka aanu ku noolnahay arrinkaasi nacamtii dhagxumo nacamtii iyadoo oo marka horeba gobolku uu la ildaraa aafooyinka aad u geysatay ina cidinow adigaaga iyo tobanka dugaaga kaa shaqaynayaaba ayaad maalinba maalinta kata hadduu sii go'ay oo arrinkaagu yahay waxaanu kugu baaqaynaa horta marka ugu horreysa arrinkaa shirkadaasi wuu ku qaawiyey waxa weeyaan cid allaale iyo cid waxa weeyaan maanta arrinkaasi uu ka qarsoon yahay iyo cid allaale iyo cid kugula socotaa gobolka saaxil ee aan maanta ku noolahay waxa weeyaan
عيد كاستو نكتي دكوس ولا عياري كاسي وحلاقي وحيد هري هي قوة بليدي وعن كهذا شركة ليلا ريان إيو شركة كلا إيمان يبا بربري وملوس والله والله ولا ترتمي يا سيد اللوردي هاي يلا قو ترتمي يا نيرد لنا مال وش يا كريم قال ده وما وران كرا أنا جا ديجان متيدين أنا وش يا جن عد كاستو مسؤول مقال ده شوكتو إلى دة كوس متى سؤال لنا مقال ده أديد ديجان نما ديدي للدولة يو خروج ديجان كذا دوسو سر وش يا جلاين عد سجل لميو نوع دولة كيالي اللهم صل على محمد وعن ليش يا جاكلي بربر ما تهدي دجاني ما لسكو شكته بورمي بلوحاري بهاشي لب دجاني ما لسكو شكته دولة واو أسبوع كيسو في عيسى حبيب ما تكيش سما ما شاء الله سيح ما عزكش بصل واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية طوم بات كوش بنكرتها لا بعد تنبات كل شو منكرتها